Muddo 15 sano ka badan ayay magaalada Burca la jeeftaa lana dhibaataysan tahay xanuun waxba laga qaban karo waayay dalka gudhiisa fiix ka soo baxday cunaha ayaa hooyo deeqa Xasan gaarsiisay dhaawac weyn kadib markay daldalo shameen adimadeedii iyo jirkeedii iyadoo aanay haysan wax lagu seexiyo ha ugu yaraado furaash ku yee sidoo kale waxa uu ka jaray cuntadii iyo hadalkii ehelka ugu dhow ayaa ah qaar dan yara iyo waliba qaar kale oo la nool xanuuna kala duwan Aamina Xasan waa hooyo deeqa walaasheed oo iyadu haysay muddada 15 sano waxay si qiiro leh uga warantay walaasheed xaaladeeda waxaan ku fadhiyaa walaashay oo xanuunsanaysa muddo dheer ma xanuunsanaysay aad iyo aad bay u badan tahay nabarka aad daawan doonto aad daawateen ayaa ku yaala xaweeyo wax fariyaha iyo baryaha imika bilow dhul iyo waliba samti waxoona ay cunin maxaa ay tahay dhinaca ay jirtay dhulku waxa uu yeelay xaweeyaan aad iyo aad bay u daran tahay aad iyo aad bay u liidataa jirkeeda buu dhamaado oo xanuunsanayaa oo dabuu kaaba dhamaystay darbad aad bay xanuunsanaysaa aad bay xanuunsanaysaa ma qaado waxba cunto maxay ay tahay muddo dheerina warkaas uu hayay xaleemo inkii lagu xiday wuxuu yidhi dhakhtarkaan uu geeyin dhakhtarkaan uu geeyin waxay idhaahdeen xaleemadii way noogu socon weyday tii aan shalay ku xidhnay taa maanta ku xidhnay way ku socon waayeen waxay igu socon waayeen waa awoodaro iyo nafaqo darro iyo qaasilaan aanay waxba qaadanaynin oo waxba ka degaynin tii aad bay gubasha wuxuu yeeshay nabarkeedana nabarkeedana waa aragtaan waxa weeye meesha aan joogno waxa waa looga qaban waayey dowladaha waxaan ku marino iyo dabi ku leeyahay waxantiya waalaha iyo waxaan muda baahannahay inay naga soo caawiyaan dhakhtarada dowladda in la geli wixii lagu geyn lahaa idinka oo mahadsan idinka caafimaad aan midin soo rajaynayno idinka wixii idinka buka wixii dad qabana ilaahay gargaarayo annakuna aanu caawino idinka baahannahay walaalnimo dowladda hadday tahay dhalinyarada hadday tahay dumar hadday tahay waxa weeyaan madax iyo ninsaba aad iyo aad baan idinku baahannahay inaa naga soo caawisaan waxaan ku soo qaadnay dal dowladaha ku keenno waa qof dhibaataysan dhinac xanuun baa ka haya dhinac dullaan baa ka haysa xaaladeedu aad bay xunta u aad aragtaan ummadda islaamka meel kasii joogta waxaan ku dhahay ka bareeyo aan leeyahay hooyada ha loo gargaaro waxa le waxay haysataa ma jirto way dhibaataysan tahay anagu intii aan ogeyn dhaqdhaqaaq waa muqaamay dhakhtar baa ma geynay dhakhtarkii markaa ma geynay xaaladeedu waxay noqotay in maxaa ku dhakhtarkii leelaa wax le wax laga qaban karayo ma jirto dhiiggu waa ku yaryahay awooddu waa ku yartahay qaala buu reer gurgeeda ha la geeyo marka waxa weeyaan ku soo wada fulayeen kuwa ku socon waayeen marka waxba ula mayso hadal kuma jiro maxaa kale hawraar mala jirkeed walaa weeda dhaadhacaya wuuna dhaadhacay sigtu way dalaashantay dhinaca dhulka ku haysa waa cadibintii furaash meeyo yaallo waxba uma yaallaan hooyada maamadaas aad iyo aad iyo aad bay dhibaataysan ummadda soomaaliyeed ee isu diirnaxa jecel khayrka inay la baxaan waxaa laga codsanayaa inay isoo gurmadaan hooyadan la dhibaataysan xanuunka mahad cali goodir star tv Burco.